السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقالي كسور دواد واني قاس المكان على كداون سوا بيجاس في المس أنفلاجس يا أدي أدو حاو شرف نوح أنا قرر وتشجنا إن أنا ولد كين بيجاس يوتيوب سبحان الله وصوت بسنة تذكر بهرجيس أنا من أرق يوا وأنت أركن أركي ماشان دقينا كل شيء تكتير بين دقينا عند برتا هرت قف كسوم مقالة سو كلام تكتير عند دقينا والله بالله نوان دقينا ولا واحد ضيع ما قلت شيء انت كسيرا ويقول عاي ماما انا قلت له هذا رجيس عيس من عنا دعتها ماها تيام ريال رجيس عيس من خموان هذا أنا مركا ماشي تو انين هلا دونانا هذا كلام استو انين ما بهنا انا وين هذا المعاني ايه ماشي وانتي حمس على ايربوت انين بقى دعايو حيدي لا تنضو عشان تنضو ربك وقينا ايربوت ورنتيسا ورنتيسا ايه صاحبتي سات أنا متسيرة زعيم لا. إن ولالك بقاس يوتيوب سان شو نعوى أنت هسحس كهدني راس كغرحة إن سؤاله ونوت رجلا يسوق إني نوديه أيان على سنة أنا جونا سودينا. أوكي سلم سؤال شو مرك أنا وسوق ربي إنه كوديه أنا كودينا. هاي. سؤال شو ربي إنه أنا يودينا. أنا كودينا. أنا كودينا أنا يودينا. أوكي. أوكي أنا كهر مرة. هاي. أنا هدي بقاس. مابل كلوك كا كجتري. إيه ماشري أنا بقاس هدي. هدي صوفيري. Okay, and I know the UD market. The rat of Gudim, I asked Medicawidi, I can't do more. So I should make a job to the Haskworth. Suka Ginger Scobratin. Ah, yok, warranty, Suki Ginger. See the Haki American Wahala, and Selma Wahanis Cabarani, Sky Bertie Sundus. So Haki, eh, that's a lot of UD. Okay, Kineba Kore, Brasha. إن سلمى وأنا وبيكاسادي هريرك أدي أدير عودك تان وحيرنا عيا هريرك عن سيفا فهيو هريرك أني أدو أمودكنا وحيرنا عيا هريرك لو ده أمودكنا وحير ولا التنما يس إن هرير وقف أقصد دحمرة كانوا جون أكسن ولا التنما سوالفه سؤال شا صدحنا وكتشو ابني إن تفرد ما حد رجين إنسان مستقبل كده waxaan rajaynaynaa in kulli hadda walaalnahay xiriirkii oo kan u qaadsan laakiin aan arruur iyo mustaqbal yeelan insha Allah sala ina ka jeedo xaraa ay magte een selmo adii diraacii naxna qaban Allah kelimada soo rabi lillahi wa jawaab diraa selmo dayha talin waa een xanaaq badan oo liba waxa ku dirtay mukur iyo xiyaal hata فيري اوكي انا كبرك ما فيري انا كبرك هويده باي سبرايز بيكوز انا اوغينا خلدن اي هويده كو ترا واس حدني ما كبر ماني ما جرو اي كورس بانا يا دوتاتي دبعنا كبرو وا ماشي كبر لغا مالي وا حناق تها سومتا او حناقينا كو شيغي marka qald galo ma aragtay halka soo qofka lagu meedha waa qaldanta bax soo lagu meedha ani hooyada waa saxantay saashin ila hada ana qosliya marka kibir iyo mukur ka hooyada baa ka keenay yaa sidii adigu abuu caadi ah waxay ilmo jiraan waxyaabo aad ku dagaashaan oo soo noqnoqda yes hakimida ani ma ka jawaabo ha ka jawaabo bent eh wallahi bilaa bin mukur sheega inta meel ku istaajo korna way kan ayuu doono seexanaya waa qalafisaya eh aan talabaana ku daraya mukur kay khiyaariya ma macnaayo ana shaama abaayo taantada waxa rabta abaal in la barbariyo may wallahi bilaa bin ku barbariyo ka baa madaxa ka gelinaya been ku marshiga hooyada iyo baa hooyada bas cuntitaan ku wareeyo dadma ma this is no ma this is hooyada ila dad mujito ku qasbanayna dina dadantii this is dira
This is no mother. Maya, waa ku qasbantay sababta sidii hooyada cuntada ila dabas cuntada ila barido. It's come to grow. Hooyada idin garowaa marka ku qasbantahay ina booska hooyada barido. Okay, talada isku dagaalo inta badan aan isku qabsan waxa tahay ee waa mukurka cunno muconayo saan khiyali waxaan xiranayo rabto in xogaa la bariyo. Okay, tustaxadana sheegaya. Okay. Tan ugu dambe waa tii toddobaad. Labadeena kiina qadar iyo xiriirka. I'm so serious. Wallahi serious balaga hadlayaan. Wallahi. Yes. Aniga qadariya. Ana nahshmeya. Yes. Ana ma kaciyaa suuqada ahay. Su'aashu ugu dambeysay. Si ka wuxuu yiri aan wadiini adi dirac wadiini mas dirac aw. Tawakan. Digaasana. Daad ugu jooga. Ugu jooga bigaasi meelaha kama fuga. Sirta soo ku jira. Maxaa wuxuu yiri aniga maxaa idin ahay nabadiina. Aniga horta sidii wad. Aniga waxa aniga ma hayo su'aal aan wasi diyaashay. Yaa. Adiga maxaa u tahay? Yaa, yaa waxa aad moqtay. Maxaa u tahay? Aniga wasi diga waana walaalkii qaalin labadaba. Yaa. Okay. Waa fahmi. waxaan caaw aad ugu faraxsanahay in todoba su'aalood oo keymi ayn walaalkeen bigaase inaan ka jawaabno isla YouTube-kiisa inaan kaga jawaabno mar aanoo bigaase noqonaya mar aanoo diraacaya inaan Hargeysa joogo waxaan ka jeclaan lahaa anigoo joogo jigjiga yar inaan caaw YouTube-ka soo dhaco laakiin anigu garow joogo yiim caadi weeyaan waa isla hadalka dhalinyarada saladay wuxuu ka soo muuqanayay Faadil Malaysia jooga diyaarad inta saa u kacday ayay Malaysia geysay ah tinta laga soo xiray diyaarad Malaysia tagtay tinta laga soo xiray waxa noqon doonta sharaf noo ah oo aan aad u ilaawi karin inaan YouTube ka walaalkeen bigaasi aan ka soo muuqano waxa rajaynaynaa muqaalkan inaan sii share gareen doontaan insha Allah meel fiican aad gaarsiin doontaan wixii fariin ah oo aad noo haysaan commentiga noo reeb iyo wixii aad noo wadiin lahayd adigu aad jeclaan lahayd inaan la wadiisid okay oo asxaabta ku xiran aniga ku wadiin karaa haa aad maxaa tahay anigu waxaan hadda ma aad ila laftirkaagu maxaa tahay diraac inaad waa lagu arkayaa inaad qof tahay inoo ku arkay laakiin maxaa tahay akhasi ma maxaa tahay macnihi maxaa tahay dinba ahay iska bula dhowr xanuun aad maxaa tahay ana islaama waa ciyaal caadi ah ciyaalka xarunta maadi hore gaari baan ku dhacay gaariga dad baa ku dhintay dadkii ku dhintay dad baa ku soo yaacay waxay ku soo yaaceen nimdu xilay iyo mad qana dadka dhintay soo fiiriyo sinemaha lagu ku soo yaacay ma helgooda ku soo yaaceen haga ma ku aragtaa dhagax waa beenta indhaha ku aragtaa ayaa si ciyaalnimada naga daadi waxaan ahay nin islaamna waan ahay soomaalina waan ahay alxamdulillah inta soomaalina waan ahay reer soomaalina baa reer soomaalina ahay maya kartu waxay igu filan mudqan intaan ka qaynisiin way qalas wax yar reer soomaalina xitaa waa sheegtay aad inta saab karti igu filan aad aad baa idin salaamina habeenku haydin waanaado waqtiga waa waqti iska 3 saac 4 saac oo habeenimo kamaradda quruxda badan waa dayax oo bariyahan dambe caqabado jira awood oo muqaalada uu soo muuqan waayay walaalkeen waxaan u duceynaa in Ilaahay inteer u tamaan iyo in Ilaahay hore u in Ilaahay in hore Ilaahay markii waa tin hore ugu soo saar halka ku darmaayay ma ka gabanayay raam saqaar jacayl baa arintii aad iyo aad bigaasi aad baan ku salaamina dhamaan nagu wada salaan sidiyaashay dhimashayaashay inta kula joogtaba